برساب كوكوبال كتوك داريا كوري جي داوين راشين يا حوليس كوشري جيل يا اري تاليسكا ايدن كاران كي اغا بريا كوبال كصول مناسبة لغوري جينا يا ديقا سيا كاقبصون تي حرونتا تاليسكا ايدن كاران كسومال لاني اغا بري وحنا مناسبة دا سي قوبشوغا هاتاليا ايدن كاران كي اغا بري سراكيش كلا دوان ciidamada qaranka barasaabka gobolka Sool isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda ee gobolka Togdheer ugu horeentii waxa halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabd iyo isuduwayaasha maaliyadda iyo caafimaadka ee gobolka Togdheer iyagoona ciidamada qaranka ee ku sugan jiidore ku wareejiyo xoolo raashin iyo daawooyin waxana kamid ah hadaladoodii sidatan deeqdas oo aan ugu tala galay إن لبضاع الشيء بشر رمضان كهدي يمال أنت إيدا أي هدي أي بين كلي عينا كقركو أي شيء ده رتشوا أي ده إن كنا أفران كنا عيدان إن وما أنت وما أنت لبضاع الحال كان كأنه تأكل أنا قص نعيدا كوسنا تاس أو أي تهايون ليرجلين أما إن أنا تصنع عيدا كقركا إن ما ركت يصير أيو تاجر سيهين إن تذكرير سملا إن alaabtan halkan ku sidan maanta waa laba meesin oo xoolo kala jaada 420 neef oo ariga iyo 6 neef oo geela raashin iyo dawo afarta item ayaan maanta idin gudoonsiinaynaa mana noqon doonto insha Allah biidillaahi baari markii u dambeysay ee gobolka Togdheer wuxuu diyaar u yahay inuu markastaba ka geysto ama muujiyo taageerada aan loo aanu hayno maareeyta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waanta waxa weeyaan tan waxa uu u dhinyahay waxaan ugu talagalay bishii barakeysan maal ugu jira Ramadaan afur baan ugu talagalay anagu waxaan kala badan saaka u sheegayaa maanta waan soo degdegnay in hospitalka iyo MCH kaba dhawaan hayo anagu aan soo diri doono taa kulaytan aanu wadno ciidanka qaranka magaciisa waxa la yiraahaa afur loogu deeqay ciidanka qaranka maadaama in ku jiro bishii barakeysnayd ee Ramadaan maalmihii u khayrka badnaa waliba aan ku jiro xoolaha kan waxa iska kaashaday degmooyin tuulooyin iyo shaqaalaha weynaha gobolka Togdheer taliyaha ciidanka qaranka ee aaga bari ayaa ugu mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer deeqahani kala duwan ay soo gaarsiiyeen ciidamada qaranka ee ku sugan taliska aaga bari waxana ka mid ah hadaladiisa sidatan gobolka Togdheer maanta kaliya maaha ilaa saddex jeer oo hore ayay daawo iyo xoolo nool iyo kuwa mooda oo raashin ku jiro intaba keeneen maantana waxaan halkan kaga gudoomaynaa afar boqol oo ari ah afar boqol iyo labaatan ari ah iyo lix geel ah iyo raashin iyo daawo waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmada la yidhaahdo maxay ahay Tukarag oo ciidamadu ku sugan yihiin inay ilaa laba jeer maantana u sidaan u keeni doonaan mar horena daawo gaadhsiiyeen halkaasoo ciidan ku sugan yahay barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dir ayaa sheegay in deeqaani la soo gaadhsiiyay ciidamada qaranka Soomaaliland ee aaga bari aanay ahayn mid ay u baahan yihiin balse ay u tahay garab istaag waxana ka mid ah hadaladiisa sidatan taakuladan dhiirigelinta ah ciidanka qaranka ee Sudan gobol ahaan iyo ciidan ahaanba aad iyo aad baan ku mahadinaynaa ciidanka aan markii koowaad ahayn ee markii labaad ay tahay xoolaha sidaan oo ka kooban mood iyo noolba hadday tahay geel iyo ari iyo hadday tahay cunto iyo daawo waxaan leenahay haddaad garateen ciidankiini iyo gobolkiini xasuusta waxaan u maleynayaa anaguna xasuus doona hadii la yiraahdo waana idii ognahay dhiirigelinta maadaama lagu jiro maalmihii barakeysnaa ugu dambeyntii deeqaani kala duwan ee la gaarsiiyay ciidamada qaranka Soomaaliland gaar ahaan ciidamada aaga bari ayaa mid taageero iyo garab istaag loogu muujinayay ciidamada qaranka Soomaaliland iyadoona aan ahayn markii ugu horeysay ee deeqo noocan oo kale ay maamulka gobolka Togdheer ku wareejiyaan ciidamada ku sugan jiidda hore Cabdullaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi telefishanka caalamiga ee Ariel taliska ciidanka qaranka Soomaaliland ee aaga bari ee gobolka Sool.